akademiyada ugu faaca ballaaran ee bixisa barashada xifdiga quraanka kariimka soona saarta jiil caruur qurba jooga kuwaasoo lagu tarbiyay tarbiyada sana islaamka aqoon xeel dheerna u leh quraanka kariimka ayaa sanad dugsiyeedkan qaadanaysa arday kooban kuwaasoo kala jooga qaaradaha dunida aqoonta kala duwan ee ubadka lagu barbaarinaya waxa kamid ah qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigu sida qaybta xifdiga quraanka kariimka oo ardayga laga saacidayo akhrinta quraanka kariimka xifdiga quraanka kariimka tajwiidka quraanka kariimka iyo waliba tafsiirka quraanka kariimka sidoo kale ardayga waxa la barayaa qaybta luqadda carabiga kaasoo ardayga laga saacidayo akhrinta iyo qoraalka higaada luqadda carabiga iyo waliba kutubta ka saacidaysa inuu si fudud ugu hadli karo luqadda carabiga halka qaybta culumta shariicada islaamka isna lagu baranayo aqoonta islaamka axaadiista nabigeena iyo waliba fiqiga islaamka ugu dambeynna waxa ardayga laga saacidayaa qaybta aqoonta guud ay ka mid tahay xisaabaadka iyo waliba luqadda ingiriisiga waxaana dugsigan ku dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh aqoonta kala duwan ee ardayda ay gaarsiinayaan ardaygu marka uu dhameeyo dhammaan qaybaha kala duwan waxa loo soo dirayaa isla markaana la siinayaa shahaado cadeynaysa inuu aqoonta uu ka qaatay akademiyada ugu faaca ballaaran ee Al-Firdaws Islamic Online fiiro gaar ah akademiyada Al-Firdaws Islamic Online waxay leedahay adeegyada baraha bulshada sida website-ka YouTube-ka Facebook-ga TikTok-ga iyo waliba Instagram-ta kaasoo casharada dugsigan ka baxa ardayga loo dhigayo dhammaan baraha bulshada haddaba waalid hadda u door dugsi macallimiintiisa ee aqoontiisa la hubo kaasoo ah Al-Firdaws Islamic Online wixii faahfaahinna waxaad ka wacaysaa WhatsApp-ka shaashada idinka muuqda balanteenu waa inaan ka cilmi qaadano akademiyada Al-Firdaws Islamic Online